waan oo wanaagsan daawadayaal marka la ku soo dhawaada barnaamijkeenii aad kala socotay Nairo TV wa barnaamijkeenii halgan iyo himilo mahadareebkii geeska Afrika barnaamijkeena qaybtiisa labaad ayaanu maanta halkii ka sii wadi doonaa mahadooyinka geeska Afrika waa kuwaan inta badan laga gayoonin qaabka iyo hanaanka loo agaasimay duulanadii ama dagaaladii ay soo laabeen Abasiniinti ku noola buuraleyda sare ee Itoobiyada maanta barnaamijka waxaa idiin qaada dhig doona anigoo ah Suufira Brone waxaynu u balansanayn inaynu halkii ka sii anbaqaadno qaybtiinii xigta sida aad kala socoteen qaybtii hore ee Airo TV hadaba waxaynu maanta dul taagi doonaa qayb kale oo muhiim ah waxaynu u dhaci doonaan sida tan Niki qarnige 16aad qoray buugi Fatuuxul Habash oo magaciisu ahaa Shahabuddin Ahmed ayaa isna laga soo xigtay inuu ka hadlay ama wax ka sheegay beelihii inta badan qayb ka ahaa dagaalkii weynaa ee ama dagaaladii badnaa ee uu la labay Imam Ahmed Gurey duulan badan iyo kubii ka sii horeeyayba hadaba halkaasii ayaynu maanta anbaqaadka geediga ka sii wadi doonaa waa mahadooyinkii ingeeska Afrika harla qab qeyraha la yiraahdo ayuu si weyn ugu nuxnuxsaday waxaan una ku tilmaamay qoraaladiisa beelaha harla ama beesha harla inay ka tirsanaayeen beelahan soo socda kuwaas oo kala ah Sambura ama Sambur Barsare Yaqle iyo Gasar Sambur in badan baynu ka hadalnay Barsare reerka la yiraahdo waxaa jira Bartire Barsare iyo Barsuge iyo Kalsare beelahaasi oo dhan maanta halkay ku moosoobeen iyo sida ay u joogan ee deegaanadooda dib danba ayaynu ka sheegi doonaa sida oo kale beesha Yaqle oo iyaduna aanan wili aynan ku helin wax raad ah Gasar oo kamid ahayd beelahaasi ku boobay magaca Harla iyagu maanta waxay degan yihiin gobolka loo yaqaan Shabeelle ama deegaanada ku xeeran Webi Shabeelle gaar ahaan dhulka loo yaqaan Khalafe maanta waxayna dadkaasi markaa iyada ah deganaayeen hadan dib ugu soo noqdo sida uu Shahabuddin Xuseeyo deegan la yiraahdo Aserba halkaasii oo ay agaabkooga iyo nidaamkooga iyo abaanduulayaashoodaba ahayd halkii inta badan ay ka soo ruqaansan jireen Harla waxay ahaayeen dad ahaan dad dagaalihana oo jirkoodu uu aad u waaweyn yahay waxana lagu tilmaami jiray inay qayb ka yihiin ama eeba u egihiin qaab dagaalkooga dadkii loo oran jiray Yahburtii hore ama Yahbur Soomaale kuwaasi oo inta badan kulmeen dadkii arkay ama badmaaxiintii kuwa hawo bandaadan Roomaankii dulkeena yimid dadka Harla la leeyahay waa dadkii dhisay sida inta badan la aaminsan yahay tuulooyinka burburay ee ku yaala agaarka jigjiga sida uu qabo Huntford boggiisa 1989 ilaa 2009 harlaha maanta jooga waa dad inta badan waxaa lagu tilmaamaa aad u tirab yar ama ku milmay beelo badan oo Soomaaliyeed deegaan ahaan hadda inta la helo waxa ay degan yihiin Koonfur Galbeed meel ka xigto oo yaani deegaanka Koonfur Galbeed meel ka xigto dadab meel la yiraahdo oo inta badan iyo deegaanka kale ee loo yaqaan Garoobi oo iyaduna koonfur ka sii xigta magaalada Harar sida uu qoro Dareysa kun boggiisa 1970-kii inta hadeenu kaga baxno inta yareed iyo Jantuski aynu ugu talagalnay inaynu bulshada kula wadaagno qaybta hore ee barnaamijkan ee daafurkiisa waxaynu dib ugu noqon doonaa duulanadii iyo culadihii amnaca ahaa ee ay ku riiqmeen kumanaan iyo kumanaan Soomaali iyo xabashadii duulan u joogta ahayd Amdisiyon ayaynu soconay Amdisiyon kuma uusan erib qaadan ama uusan kuma uusan joogsanin dagaaladii kululaa ee uu la galay Soomaalida sanadku kolku ahaa 1382-kii markala ayuu weerar ku qaaday boqortooyadii Walasma oo markaas uu xukumeeyay nin la yiraahdo Sabruddin Maxamed Cali Umar Adunyaxus
xabashida waxay bilaabeen inay beeraha iyo tuulooyinka gubaan iyagoo mar walba ka eegaya ama ka ogaanaya halka gashiga iyo agaasinkuba uu ka imanay inay yihiin beeraha iyo dadkaasi waxa ay manfacsadaan. Dagaalkan muddo dheer ayuu socday, ciidamada xabashiduna waxaa gaaray khasaarooyin aysan ka soo waaqsan. ciidamo ballaaran oo uu hogaaminayo Sabruddiin Maxamed Cali Cumar Duunyaxus ayaa intii goor dambe ka dhigay xabashida hal dhumay iyo hal dhaan raacay, waxaana la waayay askari dambe oo xabashiya oo dagaal soo haweysta isagoo ku soo haliilaya ama ku soo hamuumaya dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed. waxaa ciidan ballaaran oo muslimiin ah u xoreeyey haddana mar kale deegaanadii xabashidu ay marka hore jilicsay ay meelo badanna ka qabsatay deegaanadaasoo kale ah awdal oo haba u horreysay. waxaa kaloo xabashida laga saaray oo ku xigay fursadii markii awdal laga saaray xabashida deegaanada kale ah Dawaaro, Baali, Hadiya, Arabini iyo Sharqa. deegaanadan oo ah saldanada balbalaaran oo mar kale aynu ka sheekayn doono mid waliba baaxaddeeda iyo dadka ku noolaa iyo beelaha Soomaaliyeed ee hormuudka u ahaa ayaynu iyaguna insha allah qayb dambe ayaan barnaamijkeena kaga sheekayn doonaa. Soomaalidu markii ay intaasi ama libintaasi ay ku geeraareen ee intaas oo deegaan ay dib uga furteen xabashadii isa soo abaabushay ayaa haddana amdisiyon loo geystay jab kale. jabkaasi haddana waxa uu dhacay 1344-kii talaskii xabashida markii la arkay Cabdisiyoon inuu wiiqmay awood ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan inuu wiiqday ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in marka talada loo dhiibo nin cusub oo magaciisa la yiraahdo Saafiya Arad. Saafiya Arad oo asna aynu ka sheekayn doono mar kale taariikhdiisa. Saafiya Arad wuxuu darbaba weerar ku qaaday dhulkii Soomaalida ay fadhiday, waayo duulaanka xabashidu wuxuu ahaa mid qori isku dhiib ah oo ku salaysan mabaadi la doonayo in lagu wiiqo awoodaha bulshada Soomaaliyeed iyo dadyoogii ku daabnaa ee geeska Afrika ku weheelinayay. Saafiya Arad waa wax wadkiisa u wadee 1327-kii ayuu asaga iyo ciidamo uu hogaaminayo oo huwan ah ay dabin ku dhaceen ay Soomaali qooshay. dabinkaasi inta aan la qoolin wuxuu marka ugu horreysay uu ku qaaday weerar ba'an walaasuma ama boqortooyadii weli ama Cumar Cumar Same oo aan horey uga soo sheekeenay. dabinkaasi loo qoolay in horey u sheegnay ee boqor ee Soomaalidu ay dhigtay ama uu u daadsanaa dhulalkii ay markii hore furatay ayuu Saafiya Arad ku soo dhacay isaga iyo abaan duuliyaal tiro badan. halkaasi ayaa waxa uu noqday boqorkii ugu horreeyay ee dhagta dhiigga ay Soomaalidu u darto. halkaasi waxaa ka bilowday atow iyo isu qeyla dhaansa cusub oo xabashidu ay ur iyo qeylas ku dartay. geeridii ama dhimashadii uu ku wafaaday Saafiya Arad isla markiiba haddana waxaa la gimgimay ama markiiba la diyaagleelay boqortooyo cusub oo uu horgaanka markaa u qabtay ninkii loo oran jiray boqorkii Daaweedkii koowaad. Daaweedka koowaad oo isna la galay halgan aad u qaraar ummadda Soomaaliyeed si gooni ah ayaynu mar kale uga sheekayn doonaa. guulahan isdaba joog ah haddaba ee ay Soomaalidu soo hooyeen siba kii lagu dilay boqorka aanu sheegnay ee Saafiya Arad waxay kalsooni ballaaran siisay bulshadii Soomaaliyeed iyo dadjoogii muslimka ah ee ku daabnaa ummadda Soomaaliyeed. taasna markii wax yarba wixii ka dambeeyay waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ama dadkii muslimiinta ahaa ay isdhigtaan iyagoo oo jihaadkii arrimihiisii aynan dhinacaasi aysan ku hiliileen ama aysan u foojignayn sababtoo ah waa dabiici in marka guulo la soo hooyo inta badan ay dhacdo in dadku ay isdhigtaan. guushu way fududahay in la helo ama la hol ama la gaaro, balse waxaa aad u adag holinteeda. halkii ayaynu ka sii wadi doonaa arrintaasi waxay heerba galanba heer joogtaba waxay arrinba soo siqdaba waxay soo gaadhay markii dambe in arrintu ay isu beddesho sidaan soo socoto. haddaba qadar yar kadib ayaynu isku soo guriye noqon doonaa. Thank you.
waa mar kale iyo inaan sugu soo guriyo noqonay qaabkii aynu u wadnay taxanaha barnaamijkeennii halgan iyo himilo oo maanta aan dul taagannahay qaybtiisii labaad. Barnaamijkan waa barnaamijkan daba dhignay ama halku dhegiisu yahay mahadareebkii geeska Afrika. Haddaba bulshadii muslimiinta ahayd libintii ay ku geeraareen ama libintii ay gaareen kadib isdhigasho iyo inay foojignaantooda hoos u dhacdo waxay sababtay in bulshadii Soomaaliyeed ay isqardoofaan, iskana hor yimaadaan, waana wax dabiici ah inta badan. Haddaba waxaa dhinacii Soomaalida isla markiiba boqortooyadii reer Cumar Warsame ama Walaasma loo imaamaday in uu qabto nin la yiraahdo Abu Barkaad Maxamed Cali Cumar Adunyaxus. Abu Barkaad sida walaalkii ayuu isna aad u jeclaa xorriyadda oona ogoleyn ama uu mar walba ka soo horjeeday sanduuleynta ama aragtida guracan ee ay xambaarsan yihiin xabashida. Sanadku markuu ahaa 718 hijriyada ama 1386 miladiga ayuu Imaam Abu Barkaad wuxuu ku shahiiday dagaal uu la galay ciidamada xabashida, waxaana maamulka la wareegay mar kale Sacaduddin Abu Barkaad Maxamed Cali Cumar Adunyaxus. Dilkii Imaam Barkaad ayaa dib u soo dhisay ama dib u bakhti afufid ku sameeyey niyaddii xabashida, waxayna weerar kala goys aan lahayn ku soo qaadeen boqortooyadii Walaasma. Arrintan oo markii dambe keentay in Sacaduddin iyo ciidankiisii ku soo aruuraan jasiiradda yar ee u dhow Sayla ee maanta loo yaqaano Sacaduddin. Halka waxaa ka bilowday aragtiyo cusub iyo ideolojiyo cusub oo ay la yimaadeen xabashidii. Xabashidaasi iyo qaabkii ay marka dambe haddana oo u soo galeen lallabida iyo cadowtinimadaasi iyo dhibaateyntaasi ayaynu qaybteenna saddexaad ee barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Waxaanan ka bilaabi doonaa boqorkii la baxay Yeshaaq 1444 ilaa 1492 boqor Yeshaaq oo isaguna ka mid ahaa boqoradii mahadooyinka adag ama dagaalada adag la galay Soomaalida. Taariikh badan oo ummadda Soomaaliyeed ku xusan tahay halgankoodana isaga dhinaciisa looga qoray. Halka ayaynu markaa ku soo afmeeri doonaa qaybteenii labaad ee halgan iyo himilo. Oh, I can.